dadkii waxa uga duwanahay dadka badankoodu walaalaha igala shaqeeya BBC da badankoodu magaalada Muqdisho dadkooda kuma nooleen mar mar xaafada Argentina la dhahaa alla isku tumoya waa hadda meesha cidayd deganad waaye dad cidayd ma ka war qabteen inaan nabad qaba aniga dana waxaan noqdo dibrasaato baalika soo website ku caa lagu soo qoro intaas qofaan dibad Ethiopianka cluster bomb oo u adeegsan Soomaaliya cluster bomb waa bombo laga mamnuucay adduunyada in la adeegsado Mareykankii xataa isticmaalay oo mamnuuca dagaalkii Kuwait iyo Iraq magaaladaydi ayaa niman faydane magaalada wadooyinka dhexdooda ay dadku qalaayaan ay dhagax ku dilaya ay ku biraayna waa ka xamaysada marka asayd aa saartay waxay ahayd asay dadaad ma ahayn asay qaran ahayd wadankayga dhinta waxaan go'aansaday ma ahayn waxaan darajo gaar ku rabo ma ahayn laakiin emotionally ya iyo physically inaan dadkayga la qaybsado problemka gaara ayaa arin rabay gabdhaha Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee hortayda ribagooda inta la dilay asaan ku qaaday ayaa aniga aan xanuunkooda la qaybsanayay waxaan ku guuleystay waxay tahay waa ka mira dhaliya go'aankayga waana ku adkaysta ma hagaagtay Soomaalida waxaan gaaray heer caruurtayda oo yicisoo yar yar marka caanaha ka go'aan ama aan dukaanka yarana wuxuu ka soo qabto aan rabo ahaayo maradaadi cadeed idhahaan ayaa gaaray oo ay ogihiin waay hooyadood ee u xiranee maraca maanta ay ogihiin ilmahayga oo aan qaaluu balaa ka sayn af soomaali fiican xataa qaarkood aanay aqoonin laakiin ay ogihiin waay hooyadood ay maraca u xiratay amina lacagta wax ku baratay waxa bixiyey soomaali oo kala soo oo raanaba loo kala soo oo hooyada qoro qudaxa ku gadayso suuq ama yaayada ku gadayso ama garoorka inta qudaxa ku soo darto eeda aada dhammiya markaa taraa gacanta kuugu shubayso laga qaada odaga erbiis jeexjeexan yihiin oo aan xataa water proof haysan oo ku socda oo suuqa xoolaha keena wanaagkiisa seela soo u gudan baa qaad aniga iska daaye dhalinyare arigadaan qofka weyn ayay waqtiga iga qaadeen dagaaladu bikos anaa dhowre 20 jir ee dagaalada dhexeen 21 jir fikrad marka waay qasaaro dhinac walba ah waay laka dar waxaan sameyno ma dhaqaaqay sida uu qabo kan waxa weeye kaliya dadka qaar ay xasuuq ku tilmaameen marka loo eego gantaalada BNK ee lagu garaacayo goobaha raisku degan yihiin durdur weyn oo magaalada loo geysanayo Soomaaliyeed dadnimo waa dowladnimo